marka laga yimaado wadooyinka ma jiraan meelo kale oo degmooyinka degmada wax ay u soo mari karaan hadday miciisho noqoto aad saal noo sheegtay oo boosaaso ay ugu horeyso meesha wax looga soo qaado? Maya maya maya, meel kale anaga hadda waxay noo soo mari jirin hadda xaab oo kale sida calul calul waa naga go-an tahayo calule laba meelood baa annaga hadda calule iyo bareeda ka go-an. Waxaa ka go-an qoorigii weynaa ee calula iyo meel jaan la yidhaahdo oo ay biyuu fariistaaneen oo biyuu maraaneen oo isla qoori karaayo weyn oo go-ay oosan aan lasoo mari karin. Marka annaga calulena wax noogama iman karaan, boosaasana wax noogama soo geli karaan, badana noogama soo degi karaan. Waxaan sheegayana waa dhab oo waa run oo been sheegi maiyo. Ma jiraan saamayn roobabkii dabeylaha wata ee badda ka daayey ay ku yeesheen kalluumaysatada deegaankaaga? Haa, waa dhib waa jiraan. Hadda xalay iyo habeen hore ilaa doraad waxaa ka jiray dabeylo badda oo kacday. Ilaa iyo aniga xalajka aan leenahay oo la yidhaahdo Faboro ilaa tuulo la yidhaahdo Wareegsane, intaas ximado badan baa ku burburay. Waxa weeye ximado doonyo badan baa waxa weeye iyana cararay oo waxa weeye xaabo iyo masala xaabo la aaday. Hadda anigu magaalada degmada aan joogo ximad baa ku degtay. Tooxin waxaa lay sheegay ximado badan inay ku degeen. Ximado ilaa toddoba xabo hadda ii sheegayaan Axmed Guul ayaa heer tooxina oo odaya oo guddoomiyaha ku-xigeenka wadada la fanqaraya toddoba shixinadood buu ii sheegay. Bareeda iyada laftigeeda shixinad baa ku degtay, nin baana ku dhaawacmay oo ku jabay oo hadda yaal hotel ku yaal degmada laftigeeda oo hadda laga soo dejiyey oo u baahan in dhakhtar la qaado xaggaa loo qaado. Fariinta ugu dambeysa ee aad u direyso bulsho weynta Puntland iyo maamulkaad ka tirsan tahay maxay tahay? Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tahay oda reerkiisa mana maano mana mooga. Madaxweynaha iyaga Puntland iyo maamulka anigu aan ka tirsanaa waxaan leeyahay madaxweyne Bareeda ama Gardafu waa go-an yahay.